kadagay so hiran weyn dina uma janjeerno dhanna lama jirno wehelkaaga ka dhigo radio hiran weyn sandegay sel ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimada warbaahinta hiraan weyn qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa kamid ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan degdeg ah la qaatay golaha wasiirada oo looga hadlayay xaaladaha fatahaadaha iyo sidoo kale dadka ku soo rogmaday gobollada dalka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo dalbaday inuu la kulmo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya iyo ciidamada nabadgelinta midowga Afrika ADMIS oo ka wada hadlay sidii markaasii loo sii xoojin lahaa kabixitaanka ciidamada ADMIS. Dowladda federaalka oo gargaar u dirtay deegaanada ka tirsan gobolka Gedo kuwaasoo ay dadku ay go'doomiyeen. Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan warkeena subaxnimo. Israa'iil oo wali duqeymo culus ka wata marinka Gaza iyo ra'iisul wasaaraha hore ee Britain oo loo doortay wasiirka arrimaha dibadda. Soo gudbinta warkan waxa idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. marka la subaxnimo wanaagsan dhageysal warkii oo koobanaya dhageysateen waa subaxnimo talaada taariikhdu waxay ku beegantahay 14ka bisha 12aad ee November ee sanadka 2023 hadii aynu ku bilowno golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kulan degdeg ah kaasi uu shir gudoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shirkan waxaa looga hadlay saameynta ka dhalatay roobka wadada dadka xoogan ee ka daay qaybo ka mid ah gobollada dalka madaxweynaha ayaana sidoo kale warbixin ku saabsan gurmadka socda ka dhageysan ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo sheegay in xukuumaddu ay guddi heer qaran u saartay wax u qabashada dadka Soomaaliyeed ee ay saameysay El Nino madaxweynaha oo kulanka ka hadlay ayaana sidoo kale waxa uu ku amaanay xukuumadda dadaalka iyo markaasi ay gelisay samata bixinta dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen roobka iyo sidoo kale daadadka isagoona ku booriyay xubnaha guddiga in ay markaasi laba jibaaraan dadaalkooda sidoo kale waxa uu ku baaqay in markaasi aan dadka looga digo inay ka fogaadaan goobaha khatarta ah sida meelaha godoonka iyo sidoo kale goobaha kale biyo mareennada ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay qaadi doonto tallaabooyin degdeg ah oo la xiriira sidii markaasi loo gurman lahaa dadka waxyeelada ay soo gaartay. Bismillah alxamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah ra'iisul wasaaraha waa mahadsantahay ra'iisul wasaaraha ku xigeen wasiirada golaha sharafta leh aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin mas-uuliyadana saaran. Mas-uuliyadana saaran sida ay tahay in aan u qaadano waay. Tabartu waa halkeeda haddii tabartu nagu gaabato waa halkeeda laakiin insha allahu inta aan qaban karnaa aad iyo aad u badan marka hawshaas loo wada istaago muhiimadda golaha wasiirada maanta ay leedahay mideeda ugu horreysa waa midaas samata bixinta nafta Soomaali qofka ama nolosha qofka Soomaaliga bilowgii dowladeenaan markaan bilaabaynay xaaladii taagneed ee abaaraha iyo waad ogeydeen waa uun isu tagnay waa cilidaansanay waa uun waxaynay waana loo kaalmiyey waxaan qabanayno ayaa kana badan kana adag kana culays badan waxaa dadka ay toos noogu qabanayaan marka dadkeena horta kow soodmanay waa ku maadsan tahay wacyigelintaasi kordhiso dadka in looga digo meelaha khatarta leh inay ka dhaqaaqaan meelaha kudan meelaha biyo mareenka ah waxaa soomaalidu weligeed ay dhici jirtay waaga jiilaalku markuu dhaco
ماشي بيقبتن أهد أما بيمرجرين أيا نلاش أيكو صهرتها مركب وادي ده أما جيدها أو حرف وادي قرر كيسكو يالو أما وادي قد أحد يسو على يارو بيلاقى حبلاقى قطة إيو وحبا يا مال يارو محنكور هذا حولوها أي داقان بيبريق كوهرينو محوها عقارن إيو وحبا وليه حلق جيرانكا مركب والد دقا والد سكد أحد دقا أيضاً سياسة ده وادي كان بيها أو وضاهي رب مش قد كده كود أيما والرب محامك هذا ما لذا أركن برقليز حتى أركن كده أي مركب ما مركب قال كود إيرل وونيكا مهمة أولي هو مركب له وددارك لسمين بقاعدين هنا ده كنت أنا قد ما تنا الله ونحرجته أنت حوار دافعنا بدل كود قير قبل أسوي أنت دبنا سيدنا كسر وحوها مدحونا جمهورية فدرالك الصومالية حسن شيخ محمود وكل دق دق على قاتي قولي زوزير هذا لو ركب مقالدة مقدشة يعني كوجد جرناه حسن شيخ محمود يا وحى ولكل ماي سفير كبغرتو جدا إنجليز كوجو الصومالية ففاهم تورك عسي ياسين علي أحمد يا سوجيدنا يو دكتور حسن شيخ محمود مدحونا قرن كصومالية ده يا مدحتو جدا قرن كوحى وكوقا بالسفير ك بقرطوريدا إنجليز كأو قابل سان صوماليا تنجيري نايك ننك لغو مقعبو كلان كمدحوينها يسيدو كالسفيركا ديرادا وحالغو ساري وخورمارينتا إسكاشيغا استراتيجيداد يوكي يسوماليا وحكا قبشادا سامينتا حالادا إن لينو يسيدو كالي وديار جروغا شروينها عالميغا هي عنادا كا أولوغو وضو اندوان وكدعو دلك إنجليزكا سفيرك بقرطويدا إنجليزك أو قابلسان صوماليا دانجيري ماكل أي مدحونا جمهوريدا فدرالك صوماليا حسن الشيخ محمود وقم هاد علي سودوينتو وسمعي مدحتويدا قارنكا بقرطويدا إنجليزك وحيكم متاعي دارالك حريرك وناكسن كلاد حيز دولد صوماليا حينا كتاقير تارنعا لسمها إذا مدى حوق دارالك صوماليا دي أرمها بني أدني مدى أدبو ما سني هي ياسين علي أحمد وفافاهين توركاسي سو جيدنية مركان هادي أي نو أي نو عيدا مدى عمنيقا قارهان بوليس كي نبسو قيدا كول قرقل مدوغا ياكو قوليستي إن أي سوقف تانا نينكي دلي عبدالله علي هودي أو أي مركاسي والالا أهايين تليها بوليس كا قرعي العثمان علي هودي نيكالا سوقف تي لو هاي سو دل كمرحوم كوحا لغو مقعابا عبد السلام علي أحمد كاسي وهاد كجرة قعنتها يدها أمنيقا gudoomiyaha degmada Guraceel Faarax Cabdi Macallin iyo sidoo kale taryaanis ee Galmudug Faisal Caanood ayaa sidoo kale warbaahinta u xaqiijiyay in ay soo qabteen ninkii geysay dilkaas inkastoo markaas la soo qabtay gacan ku dhig laha waxa suurta gashay in ay markaas ciidamadu ay hawlgalo kala duwan ay ka sameeyaan deegaan hoosimada degmada Guraceel taryaa booliska degmada Guraceel Cismaan Cali Huuda ayaa sidoo kale habeenay koor dadka reer Guraceel waxa ugu baaqay in aysan markaas sameeynin wax falcelinna isla markaana ay ka warsugaan hay'ada amniga isagoona wacad ku maray in ay soo qaban doonaan gacan ku dhig laha Allahu naxariistay Cabdullaahi Cali Huude waxa la dilay goor habeen isagoo sidoo kale ku sugnaa gudaha dukaan uu ku lahaa degmada Guraceel ee gobolka Galguduud dadka reer Guraceel ayaa sidoo kale aad uga xumaaday dilka wiilkaasi iyagoona sidoo kale sameeyay barnaamijyo waaweyn oo lagu muujinayay xumaanta dhacday sidoo kale in la joojiyo dilalka salka ku haya aanada qabiil ninka la soo qabtay ayaa sidoo kale waxa ku socda baaritaano ay ku wadaan hay'ada amniga maadaama uu jiro tuhun la xiriira in kooxda Al-Shabaab oo kul ay ku lug leedahay waxaana sidoo kale baaritaanka kadib la horgeyn doonaa maxkamadda ciidamada si kiiskan markaasi go'aan looga gaarayaana lagu yiri warka ka soo baxay taliskan nabaga sugidda ee dowlad goboleedka Galmudug oo Galam madaxweynaha maamul goboleedka Buulaan Saciid Cabdullaahi Dane ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu dalbaday kulan degdeg ah oo la qaadanayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud faafaynta warkaasi waxaa markala soo jeedinaya Yaasin Cali Axmed Saciid Cabdullaahi Dane oo Puntland hoggaamiya waxa uu ogolaaday isla markaana diyaar u yahay inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa sidaa shaaciyaha xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya Dani ayaa hadalkan ka sheegay kadib markii uu dhawaan magaalada Garowe kula kulmay ergeyga gaarka ee qaramada midoobay uu qaabilsan Soomaaliya ninka lagu magacaabo Kartiyoona Lang
بشي ماج سنة كان حبناها قولها وضطشي قران أحمد كابولي أو كهدل ياري مهنا يا حسين إيسان رنكا الصومالي أهين دادال كقادن كرا دوركو دلو غباهن تاس معنه دويت هاين سعودي جاي كعوين صاري مها أمانكا وحان لفكرة هاي إن شيس كان الصومالي جاي كهلي كرتو رنكا سعودي جاي كالموين ملتري سيدا زاد كتو بردا عوينات عوينيدا لقالها سيدا أوت المامي أحمد كابولي دولادا صوماليا أيها هاتن وحي دقال حيوغن كل جرتو على شباب تاسو قودهان قبلادا دالك لغا سارا يو حالك دوركا سكري جيسان إيسان حالك دوركا سكري جيسان إيسان وهيرا وين مركن الدبادة ديا ينغنور ريجل وزارية هورا إنجريز كا ديفيد كامبرون أيها اللوم مقعابي xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi kadib isku shaandheyn lagu sameeyay golaha wasiirada isku shaandheyntan waxaa shaqada ku waayay xogayaha arrimaha gudaha ee Britain Suella oo markaasi aad ugu soo horjeesatay dibadbaxyada lagu taageeray falastiiniyiinta ee dalkaas ka socda tan iyo bilowgii dagaalkii Hamas iyo sidoo kale Israa'il David Cameron ayaa sidoo kale ra'iisul wasaare ka dalkaasi 2016 ilaa 2016 oo isaguzilay kadib markaasi aan xilka uu isaga tagay waxyaabaha lagu xasuusto waxaa kamid ah inuu ahaa maskaxdi ka dambeysay shirkii ballaarnaa ee Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka loo qabtay sanadkii 2012 kaasi uu ka dhashay waxa markaasi loo yaqaan New Deal dhawaan ayayna sidoo kale ahayd markii ra'iisul wasaaraha uu markaasi David Cameron lagu magacaabay ama sidoo kale uu doonayay in lagu bedelo xilka Boris Johnson warkii subaxnimo oo aad kala socoteen hiiramiin waan nageynta wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay daacadda hiiramiin haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website kayaga oo ah www.hiranwen.com ama hiranwen.net radio hiranwen wa ida adda ila alaha iyo isha wararka dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Darbweyne ay dadka ka dhageysan karaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.